Mareykanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Iran inuu dib ugu laabto wadahadalada dib loogu soo noolaynayo heshiiska taariikhiga ah ee nukliyeerka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka digay inuu weligii sii furnaan doono albaabka diblomaasiyadda. Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey 2018-kii kadib markii uu madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka una qabatayna uu dib ugu soo celiyey. Ibrahim Raisi oo xilka madaxweynenimada ee dalkaasi Iran Khamiistii shalay ahayd loo dhaariyey ayaa sheegay inuu taageeraya qorshe kasta oo diblomaasiyadeed oo soo afjaraya cunaqabateyn kasta oo sharci darro oo Mareykanku Iran saaray waa inuu ka qaadaa, ayaa uu yidhi. Wadamada reer galbeedka Iran waxay ku eedeeyaan inay isku dayayso inay samaysato hubka nukliyeerka, inkasta oo ay Tehran eedaasi diiday. Heshiiskii 2015-kii ay wada galeen Iran iyo lixda dal ee kale, Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka, ayaa u muuqday mid joojinaya howlaha nukliyeerka si meesha looga saaro cunaqabateynta dhaqaale ee dalka Iran saameeyey, balse Iran ayaa dib u bilowday howlaha nukliyeerka ee laga mamnuucay kadib markii uu madaxweyne Trump heshiiska ka baxay. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.